suurta gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka faa'iideysan doona ganacsiga gobolka. intaas waxaa dheer waxa aan ku guuleysanay dhamaystirka ajandihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeena saarnaa muddada dheer. maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeena xoogga dalka. dhinaca midnimada iyo gobonnimada dalka waxaan si cad oo aan gabasho lahayn u hor istaagnay cid kasta oo si sharci darro ugu soo xadgudubtay dhulkeenna, baddeenna iyo khayraadkeenna. waxaan si adag u difaacnay midnimada iyo gobonnimada dalka iyada oo aan markii ugu horreysay tan iyo burburkii ay suurto gashay in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed safar shaqo ku tago qayb ka mid ah waqooyiga dalkeena. safarkaasi wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan doonaynay in aan abuurno jawi wada hadal iyo nabadeed iyo xaalad wada hadal oo dhexmarta dadka Soomaaliyeed. waxaanan ka shaqaynay in dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahi ay xorriyadooda dib u helaan lana midoobaan qoysaskoodii. ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn walaalayaal, ilaa iyo carta sanadkii 2000 dalkeennu waxa uu ku soo jiray nidaam doorasho oo dadban. muddo xileed walba waxaa la ballan qaadi jiray in la hirgelinayo nidaam doorasho oo ku dhisan nidaamka qof iyo cod. iyada oo ay jiraan caqabado badan ayaa haddana go'aansanay in aan ka dhabayno ballanqaadkaas. waxaan diyaarinay shuruucdii loo baahnaa ee lama huraanka u ahaa doorashooyin dadweyne. waxaan dhisnay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soo hodimaha. muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay diiwaangelin doorasho ka socota caasimadda dalkeenna iyo goobo kalaba. tallaabooyinkaas oo dhami waxa ay ka markhaati kacayaan sida ay nooga go'an tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa siyaasadeed oo la doorto asna wax doorto. waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo wada tashi badanna laga galo fulinta doorashadaas. ma jirto cid laga maarmo ra'yigeeda iyo taladeeda. waana sababta aan gobashan u fidinay annaga oo aaminsan in ummadeenna ay mudan tahay helidda dawlad dimuqraadi ah oo ay codkooda ku doortaan cidda matalaysa. waxaan yaqiinsanahay in Soomaalidu dhaqan ahaan tahay ummad tashan karta oo sooyaal u leh in ay xallisato khilaafaadkeeda. hannaankuna waa gobashan aan maanta u fadhino ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan si aan hormariyey aan wada tashanno waa aan heshiino. intaas haddii aan idhi waxaan rabaa inaan ku daro dood yar oo aan isleeyahay ama aan ku tilmaami karo maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ay fadhiyaan labeentii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah. ay yihiin siyaasiyiintii, culimadii, civil society-kii, axzaabtii rasmiga ahayd iyo kuwii ururada ahaa. intaba dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gobashan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira isla markaana xal iyo dawo loogu helo. su'aal yar oo kooban haddii aan isweydiiyo waxaa kow ka ah yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay lagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna maalin walbana ay dil iyo dhac intaba ay nagu hayaan.
sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan. miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? mase jirtaa taas? hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? waa qodob. su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorashada dadban saa sheegay ku soo soconay. doorashada dadban dabcan way beelaysan tahay. middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto